kulanti wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta caalamka ka joogtaan ku soo dhawaada warka kooban ee telefishinka CBA hadii allaha awoodda la raalli ka noqdana waxay idinla socodsiin doonaa anigu ah maxamed faarax bile rabshado qalalaasa wata ayaa ka dhacay kadib markii ay isku dhaceen dibadbaxayaal rabshado wata iyo ciidamada bileyska ee dalka hindiya arrintani ayaa timi kadib markii ciidamada ammaanka lagu eedeeyey inay 13 qof oo rayida maalin ka hor ku dileen gobolka nagaland ee waqooyi bari ee dalkaasi ciidamada ammaanka hindiya ayaa rasaas hubiyey dadkaasi dhigayay dibadbaxa looga soo horjeedo dilka 13 qof taasi oo dhalisay in xaaladdu qalalaasay isu beddesho dilalka dadkaasi rayidka ayaa ay saraakiisha hogaamiye ciidanku ku tilmaameen inay ku dhinteen howlgal ciidan aadan barrow ayaa mar kale ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee gambiya iyadoo kumanaan taageerayaal ay u dabaaldegeen guushiisa halka musharaxiintii mucaaradka ahaana bayaan ay soo saareen inay saluug kaga muujiyeen natiijada ay ku dhawaaqeen guddida doorashooyinka guddida ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne barrow uu helay 53% codadka ay dhiibteen codbixiyeyaashu golaha midowga musharaxiinta madaxweynenimo ee soomaaliya ayaa saluug ka muujiyey qaabka ay u socoto codbixinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee soomaaliya golaha midowga musharaxiinta mucaaradka soomaaliya ayaa caddeeyey mowqifkooda iyo tallaabooyinka u qorsheysan inay qaadaan xilli shirar xasaasi ay weli uga socdaan magaalada muqdisho waxaana ay sheegeen inay wadaan qorshayaasha ay wax kaga qaban lahaayeen boob ay sheegeen lagula kacay doorashada aqalka hoose xilli ay guud ahaan maamul goboleedyada soomaaliya ay ka socoto doorashada golaha shacabka maxakamad ku taala dalka Myanmar ayaa 4 sano oo xabsi ah ku xukuntay hogaamiyihii xilka laga xayuubiyey ee dalkaasi sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi afhayeen u hadlay dowladda ayaa wakaaladda wararka ee FP uu sheegay isniintii maanta in gabadhan madaxweynaha ahayd lagu helay dembi ah kicin iyo ku xadgudub xeerarka COVID-19 labadaas dembi ayaa midkiiba ay ku mutaysatay 2 sano oo xadhiga ugu yaraan 12 askari iyo tiro kale oo ka mid a kooxaha argagixisa ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay galbeedka dalka Niger oo ay muddo colaado ka taagnaayeen halkaasi oo kulmisa xuduudaha 3 dal ee Niger Burkina Faso iyo Mali wasaaradda gaashaadhigga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in 8 askari oo kale ay kaga dhaawacmeen iska horimaadkaasi oo lala galay boqolaal argagixiso hubaysana oo ku sugnaa goob 5 kilomitir u jirta deegaan ay degan yihiin Fantio guud ahaan daawadayaal intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa warkii koobnaa ee telefishinka CBA intaynu warkan war lamida ku kulmi doona hadii allah awoodda la raalli ka noqdo sidaa ayaa nabadgelyay.